مؤسسه امام الشاطبي حفظت القران الكريم كهي برشده علومتيسا ايا قيبتي لباد مانتا سي رسمي او قد دافرتي حافظه بلاسي مغالده برعايا حرونتا غوبلكا توغدهر مامولها غود مؤسسه امام الشاطبي شيخ يوسف فارح عبدي او كهدلي فرتان كقيبتن قصوب ايا فافاهيه وحيابها لوو بران دونو وحي غو بشارينيسا مؤسسه الامام الشاطبي للتحفيظ وعلوم القران مؤسسه امام الشاطبي حفظي غايه برشده علومتا القران ك مغالده برعو dhamaan bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa gaar ahaan xafada Balaasi waxay ugu bishaareynaysaa inay soo kordhisay mu'asadu farac usub farac asoo laga furay xafada Balaasi gaar ahaan ka soo horjeedka hoteelka Galad laga furay mu'asada Imaam Shaatibi oo uga barateen tacliin iyo aqoon fiican iyo macallimiin khibrad iyo aqoon dheeraad ah u leh maadooyinka ay dhigayaan kuna takhasusay culuumta Qur'aanka aya idinku bishaareynaysa maanta in ay idin dahfurtay faraca cusub waxaan ugu bishaareynaa dhamaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer gaar ahaan xafada Balaase inay ka faa'iideysan faraca cusub muassasadu waxay u taagan tahay horumarinta Qur'aanka iyo culuumtiisa inay soo saarto jiil xambaarsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala cilmi ahaan iyo amal ahaan inay ku barbaariso da'yarta iyo jiilalka cusub ee soo koraya akhlaaqda wanaagsan ee dhaqamada fiican inay ku barbaariso aqiidada toosan inay ku hagto akhlaaqda suuban waxyaalaha higsanaysa waxa ka mid ah muassasadu inay soo saarto arday kitaabka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala xifdisan oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala cilmi ahaan iyo amal ahaan baa ugu dhaqmaaya waxyaalaha ay muassasadu ardayda barayso waxa ka mid ah Qur'aanka iyo culuumtiisa sidaas oo kale waxay ardayda ka dhiseysa dhinaca al-qiraa wal-kitaaba akhrinta iyo qoraalka ardayda ka dhiseysa sidaas oo kale ardayda wax laga dhisayaa xagga asaasiyadka waxyaalaha ardayda basic-ka ah laga dhisayaa sida Soomaaliga xisaabta iyo waxyaalaha midka ah sidaas oo kale ardayda wax laga dhisayaa culuumti shariicada sida fiqiga xadiidka caqiidada siirada iyo funuunta la midka ah marka waxay idinku bishaareynaysaa muassasadu oo uga barateen aqoon fiican macallimiin khibrad iyo aqoon dheeraad leh inay maanta idin dahfurtay farca cusub aan idinku bishaareynaysaa farca inay ka faa'iideysataan oo aqoontaa taala insha Allah ta'ala ka faa'iideysataan